dal kasta waxa uu ku faano ama saacido horumarkiisa waa dhalinyarada oo looga baahan yahay inay dalkooda ilaashadaan, diintooda iyo dadkoodana ilaaliyaan. Inkastoo dadaallo gumaysidiida ay dhaceen qarnigii 15-aad iyo sidoo kale horaantii qarnigii 19-aad, haddana waxaa muddadii uu socday dagaalkii labaad ee dunida gudaha dalka Soomaaliya ka bilowday dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo lagu doonayay in meesha looga saaro waddamadii shisheeye ee dalka u yimid oo ay ka fulinayaan dano dhaqaale iyaga oo adeegsanaya qaab gumaysi oo casri ah oo ka duwan xilligii isbahaysigii dunida looga mamnuucay sanadkii 1812-kii. Sanadkii 1943 waa markii ugu horreysay ee gudaha dalka Soomaaliya ay ka bilowdeen dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo ay horkacayeen 13 dhalinyaro kuna midaysan naadiga dhalinyarada Soomaaliyeed, kuwaasi oo u howlgalay raadinta wadajirka ummadda iyo baadigoobka xornimo dhammaystiran. Waxaana ay kala ahaayeen Cabduqaadir Sheekh Sakhaawuddiin Guddoomiye, Yaasiin Xaaji Cusmaan Sharmaarke, Maxamed Xirsi Nuur, Xaaji Maxamed Xasan Mahdi, Xaaji Maxamed Xuseen Mahad, Cusmaan Geedi Raage, Dheere Xaaji Dheere, Daahir Xaaji Cusmaan, Cali Xasan Maslax, Maxamed Cali Nuur, Maxamed Faare Xilowle, Maxamed Cabdullaahi Xayeysi, Huudow Macalin Cabdullaahi Saalax, Maxamed Baarbi Baad. Dhinaca kale, gobollada waqooyi waxaa xilligaasi ka jiray dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo ay horkacayeen ururka lagu magacaabo SNL, kaasi oo loo soo gaabiyey Somali National League, kuwaasi oo u howlgalay dadaallo lagu raadinayo midnimada ummadda Soomaaliyeed, isla markaana aasaaskeeda lahaayeen ururka SYL. Halkan laguma soo koobi karo taariikhda ay lahaayeen 13-kii dhalinyaro ee u soo halgamay dalka, balse intaas ayaan jeclahay inaan ku hakiyo. Cumar Guxurbaynta City, Jowhar.